رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الله محمد بن عبد الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرحبا بكم وأهلا وسهلا أيها الإخوة والأخوات ومجالستني مواعظ رمضانية أن ربنينا أن نرشى أن كتصفية ذينا بشهر رمضان وأن واقع أن نرلاد أن ندب غفيرنا وحلقة ذي تبناد إخواني وأخواتي في الله حلقة ذي waxaan uga hadlaynaa waqafaat maca suurati al-asr suurada rabbi subhanahu wa ta'ala quraankiisa uu ku soo dejiyay suurati al-asr ayaan wax yar ka taabanaynaa suurada waxa la wariyaa imaam shaafici alayhi rahmatullah inuu oran jiray haduu san rabbi subhanahu wa ta'ala u soo dejin lahayn ummadan diin kalaba suurati al-asr mooyee way ku filnaan lahayd marka waa suurad runtii aad u xajmi yar marka erayada ay ka kooban tahay la tiriyo laakiin marka xagga macaanideeda iyo sida ay maqaasidii sharcigeenan iyo waxa weeye qofka muslimka ah ee adoonka wixii looga baahnaa ay soo koobayso suurad aad u macno weyn oo macnaheedu aad u baaxad weyn yahay weeye waxaan ka bilaabayaa ikhwaani iyo akhawati fillah noloshu gebigeedaba waa daqiiqado loogu talagalay sadxigan dhulkan korkiisa in lagu noolaado wax yar kadibna dhamaan doonto laga tagi doono markii laga tagana ilbiriqsiyada daqiiqadii ciidan korkeeda la saarnaa dib baa la isaga xisaabin doonaayo dib baa su'aalo la isaga weydiin doonaa marka noloshu gebigeedaba waa daqiiqadaha yar ciidan la dul joogaayo haddii laga tagana su'aalo la iska weydiin doono dadka marka waxa weeye waa in khasaartay oo ka faa'iideysan weysay daqiiqadii yaraayo dunida joogeen iyo in liibaantay oo rabbi subhanahu wa ta'ala uu waafajiyay shaqadii saxda ahayd inay ku qabsadaan daqiiqadii yaraa iyo maalmihii yaraa oo ay dunida joogeen aakhira waxay yiraahdaan culimadu macaayirta lagu cabiro in aakhira la guuleysto iyo in aakhira la guul dareysto waxa weeye waa in rabbi subhanahu wa ta'ala uu raadi ka noqdo iyo in rabbi subhanahu wa ta'ala cadaabkiisa kugu laazimo taam baa loola jeedaa waxa weeye guusha iyo guul darrabe waxay ku xiran tahay yiraahdaan daqiiqadii qofku uu noolaa dunida sidoo kaga faa'iideysto iyo hadba waxa uu ku qabsado suurada marka waxa weeye afar qaybood ayuun baan u qaybin doonaa ay raade saddex qaybood ayuun baan u qaybin doonaa qaybta koowaad waxa weeye waxaan wax yar ka sheegi doonaa suuradu waxay ku bilaabataa dhaar uu rabbi subhanahu wa ta'ala ku dhaaranayo waqtiyadiisa kamida waa waqtiga casarka marka waqtiga casarka iyo dhaartiisu micnaha ay ku fadhiso ayaan wax yar ka sheegi doonaa qaybta labaadna suuradu waxay bini aadamka oo dhan ku xukumaysaa inay wada khasaaraan marka yaani bini aadamku sida uu khasaarada ugu xukuman yahay ayaan iyana wax yar ka sheegi doonaa qaybta ugu dambaysa ee suuraduna waxa weeye bini aadamkii khasaaray ayay waxay ka soo reebaysaa koox yar oo waxa weeye ay sheegaysaa suuradu yaani acmaal iyo tilmaamo ay iyagu ku badbaadayaan oo kuwa khasaaray aan kaga mid noqon doonin marka waxa weeye tilmaamaha iyo sababaha badbaadada oo bini aadamkii faraha badnaa ee khasaarada ku xukumnaa in yar looga soo reebay ayaan iyadana waxa weeye nihaayada aan wax yar ka sheegi doonaa waxaan ka bilaabayaa qaybta ugu horeysa rabbi subhanahu wa ta'ala oo leeyahay ba'da a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim wal 'asr Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay waqtiga casarka الله سبحانه وتعالى وحو وقتها ugu dhaaranaya qiimaha uu waqtigu leeyahay waayo waxa la yiraahdaa nolosha bini aadamka oo dhanba gabigeed waa cibaaratu aan waqti waqti bay ka dhigan tahay culimada qaar kood waxay yiraahdaan markii la weydiiyo waa maxay waqti waxay yiraahdaan waa garaaca wadnahaga garaacaya marka markii inta wadnaha uu garaacayna waqti baad haysataa oo nolol baad haysataa
haddii wadnaha uu istaagana bes weeye waxa weeye waqtigaagii dunida aad ku lahayd waa dhamaysatay waxa weeye fursad dambe iyo cibaado dambana way kaaga dhamaatay qiimaha marka waqtigu leeyahay waxa weeye in cibaado lagu qabsado oo Rabbi subhanahu wa ta'ala loogu dhawaado wuxuu Rabbi subhanahu wa ta'ala marka ugu bilaabay suurada ku dhaarashada uu waqtiga ku dhaaranayo waxa weeye inuu na tusiyo qiimaha zamanku leeyahay qiimaha waqtigu leeyahay iyo in waqtigu matalayo guud ahaan qiimaha nolosheena hadii waqti aan weyno inaan nolol haysanin inta aan waqti helaynana inaanu nolol haysano waxay culimadu ka doodaan maxaa Rabbi subhanahu wa ta'ala u doortay waqtiga casarka si gaar ah culimadu laba xikmadood bay sheegaan xikmada koowaad waxay yiraahdaan waqtiga casarka waxa Rabbi subhanahu wa ta'ala u doortay waxa dhici karta xikmadu inay tahay inuu Rabbi subhanahu wa ta'ala muujiyo qiimaha waqtiga casarku leeyahay oo ah waxa weeye يعني dhamaadkii ama nihaayada maalinta oo ay qofka la gudboon tahay inuu dib isu xisaabiyo oo uu dib isu weydiiyo saaka waaba ku soo bariyay maalin dheer baad soo qaadatay haddana waqtiga casarka waxa la joogaa dhamaadkii maalinta la joogaa maxaad soo qabatay oo khayr ah maxaad faraha la gashay ama aad soo qabatay oo shar ah inuu is xisaabiyo oo uu is weydiiyo marka micnaheedu waxa weeye waqtiga casarku waa waqtiga kala guurka maalintii oo waa dhamaadka maalintii qof walba ayba marka kii ganacsanaya wuxuu xisaabinaya maanta maxaad gaday maxaad xisaabsatay kii wax baranay wuxuu is weydiinaya maanta maxaad xifdisay maxaad baratay kii waxa weeye yaani socod ku jiray wuxuu is weydiinaya dhul intee leeg baad maanta soo jartay yaani sidaas si la mid ah bayna ula gudboon tahay qofka muslimka markii waqtiga casarka la joogo inuu dib isu qiimeeyo bal maanta maxaad soo qabatay oo khayr ah maxaad soo qabatay oo shar ah xikmada labaad ee culimadu waqtiga casarka ay ku sheegaan waxa weeye waqtiga casarka nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu noo sheegay inuu yahay waqtiga يعني أي كلا وريجيان ملائكة وحل سارن الضمادة أعماشودا ملائكتي وحويه حلا سقا يعني يشك ساك الشقة الصوب شيء أينبا وحويه شقة يعني كوريجيسا ملائكتي وحويه وقت يابين كي شقة كجير لهي أينبا شقة السوق جليسا بركو حويه ما تودن وحي أعمال قبنيسي waqtiga casarka ayun baa la rafcinaya oo malaa'iktii waxa way buwaagtaade waxa acmaashada gacanta ku haysay ay kala wareegayaan oo ay baxayaan marka waxa way qofkii damaanto dhan acmaal shar ah oo balaayo iyo xumaan ku soo jireyna qof hoogay oo khasaaray buu noqonayaa qofkii waxa way maanta soo qabsaday acmaal wanaagsan oo acmaal khayr oo acmaal fiican soo qabsadana waxa way qof liibaanay oo faraxsan oo waxa way Rabbi subhanahu wa ta'ala uu raadi ka noqday ayun buu noqonayaa marka labada xikmadood ayaa lagu sheegaa xikmadaha waxa way Rabbi subhanahu wa ta'ala uu doortay waqtiga casarka sida gaar ah inuu ugu dhaarto waxaan u gudbayaa qaybta labaad ee suuradu wuxuu Rabbi subhanahu wa ta'ala uu leeyahay innal insana la fi khusr bini aadamku khasaaru ku sugan yahay culimadu waxay yiraahdaan ereyga insaanka wuxuu wataa al-istiqraaqiya wuxuu wataa yaani calaamad muujinaysa inaanay cidina ka maqnayn bini aadam sidoo u dhan yahay uu khasaarsan yahay weeye marka khasaaro baa lagu wada sugan yahay waxay culimadu isweydiiyaan maxaa bini aadamka waxa weeye khasaaro ku xukumay marka waxay yiraahdaan bini aadamka intiisa badani sababaha suuradu gadaal ka sheegi doonto ee lagu badbaadi lahaa bini aadamku intooda badan ma sameeyaan sida awadeed bini aadamku waqtigoodii oo dhan waxay ku khasaariyaan waxaan macna lahayn xumaan iyo shar iyo fisqi iyo fujuur waxa way acmaal saalix oo wanaagsan ugama faa'iideystaan dacwo iyo inay diin Rabbi subhanahu wa ta'ala fidiyaan ugama faa'iideystaan iimaan iyo inay Rabbi subhanahu wa ta'ala waxa way daatadiisa iyo jabaruudkiisa ay ku bartaan oo Rabbi subhanahu wa ta'ala ay ku waxidaana ugama faa'iideystaan sida awadeed ba waxay leeyihiin culimadu bini aadamku wuxuu khasaaro ugu xukuman yahay intooda badan ee waqtiga iyo daqiiqadaha ay nool yihiin ayun baan khayr kaga faa'iideysan rabbina subhanahu wa ta'ala waa ki suurada bilowgeeda waqtiga ku soo dhaaranayay si uu waqtiga aanu noolnahay iyo daqiiqadaha nolosha aan haysano qiimaheeda si uu noogu ifiyo marka bini aadamku maadaama aanay daqiiqadihi ay noolaayeen iyo waqtiga ay noolaayeen inta badan aanay si fiican kaga faa'iideysanin ayun baa rabbi subhanahu wa ta'ala khasaaro ku wada xukumay
bini aadamku marka waxa weeye waqtigoodii waxay ku bixiyeen turaahaad waxay ku bixiyeen fisqi iyo fujuur waxay kaga faa'iideysan waayeen acmaal wanaagsan galab walba casirkiiba amalkooda la qaadaa buwaabtoodana waxa weeye yaani xumaan iyo aafaam iyo xan iyo isku dir iyo gaalnimo iyo fujuur iyo fisqi ayuba buwaabtooda ka buuxa marka waxa weeye bini aadamkii sidaas ahaa oo waqtigiisa ka faa'iideysan waayay oo waqtigiisa dhanka xumaha kaga faa'iideystay rabbi subhanahu wa ta'ala ku caasiyay ee ilaahay subhanahu wa ta'ala ku xumeeyay waxa weeye khasaaro dariiq uga badbaadahay ma jirto ciyaada billah suurada qaybteeda dambe rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu inoogu sheegay in bini aadamka kamida qayb bini aadamka kamida oo badbaadaysa inay jirto laakiin rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu inoo sheegay sababaha ay ku badbaadayaan allah subhanahu wa ta'ala markii uu yiri wal asr waqtiga asrkan ku dhaartay innal insana la fi khusr bini aadamku khasaaray ku sugayiin siday u dhanyihiin allah wuxuu ka soo reebay illa alladhina aamanu marka laga reebo inta alla rumaysay oo iimaan dhaba la timid وعملوا الصالحات عمل وناكسنا لتمد أو وقت جودي إن عمل وناكسن كوكب سدان وقفا يديستي وتواصوا بالحق حق يصدر دارمي ودعوة كلجتي ودتك وحويه يعني وناجا يصدر دارمي وتواصوا بالصبر دلقاتك إيه وحويه عمل كصالحة مشقدي سيد بكيسة إيه وحويه دعوة إلا جتو عريسك يا مشاغدة كإيمانية وحويه إن لو صبرنا إيه أنا وحويه يصدر دارمي أو وحوي دلقاتك اسكو بوريي انت با بدباريسو رب سبحانه وتعالى waxaan ka bilaabaya marka waxa weeye sababaha uu Allah subhanahu wa ta'ala uu sheegay in lagu badbaadayo iimaanka ugu horeeya iimaanku waxa weeye inaanu Allah subhanahu wa ta'ala aanu garanno oo rabbi subhanahu wa ta'ala aanu wahidno أو إلهي سبحانه وتعالى أنه كليينه أو ربوبيته أو ألوهيته أو أسماءه حسنة أنه كليينه أو رب سبحانه وتعالى عبادات كنا أنه يسوي كليه أنه يرجع سنه وحوي يعني تعصب لولجه ذا الإيمان وحي حوي متعلقات كلا أركان إيمان كنا ويدبس عدانه وحوي الإيمان بالملائكة الإيمان بالرسل الإيمان بالكتب الإيمان باليوم الآخر الإيمان بالقدر خيره وشره والإيمان بالجنة والنار الإيمان بالميزان والحساب وحوي وحاس صورنا way ku jiraan marka qofku inuu iimaan wanaagsan la yimaado oo iimaankiisa uu xumaan ka nadiifiyo oo rabbi subhanahu wa ta'ala uu waxido ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kaliyeeyo wixii laga rabay inuu rumeeyo oo wixii laga rabay inuu beeniyo oo daaquut iyo gaalnimo iyo waxa la wixii waxa weeye saynta ugu xiran uu gooyo oo faraha kala baxo hada huwa iimaan waa sababta koowaad ee qofka bini aadamka uu ku badbaadi karo sababta labaad ee bini aadamku uu ku badbaadayo waxa weeye waa al-amal salih amalka wanaagsan weeye amalka wanaagsan waxa weeye ma'muraadkii iyo wixii rabbi subhanahu wa ta'ala uu nafaray oo aanu la nimaadno iyo manhiyaadkii rabbi subhanahu wa ta'ala uu naga reebay oo aanu faraha kala baxno hada huwa al-amal salih marka waxa weeye inaanu umrigeena iyo waqtigeena iyo daqiiqadihi aanu noolayn inaanu ku qaadano ilaahay subhanahu wa ta'ala inaanu ku adeecno ma'muraadkii rabbi subhanahu wa ta'ala wixii uu nafaray inaanu ku gudano acmaashi wanaagsanada nabiga sallallahu alayhi wa sallam uu noo jideeyay inaanu ku qabsano fujuurka iyo fisqiga wixii rabbi subhanahu wa ta'ala uu naga reebay manhiyaadka inaanu faraha kala baxno oo waxa weeye aanu ka harno waxa kamida waxa weeye amalka saalixa inaanu uga faa'iideysano waqtigeena ilaahay subhanahu wa ta'ala inaanu ku nazahno oo nu tasbiix iyo takbiir iyo tahliil inaanu waqtigeena ku qaadano waxa kamida waqtigeena inaanu ku qaadano inaanu ku sameeyno hanti iyo maal iyo lacag waxa weeye aanu ilaahay subhanahu wa ta'ala ku raali galino oo aanu dacwadiisa ku maal galino oo nolosheena iyo mas'uuliyadkana saaran aanu ku gudano oo reeraheena iyo caruurteena iyo mas'uuliyadkii dhaqaale ama maaliyadana saarna waxa weeye aanu ku xalisano inaan waqtigeena ku tabacno oo aan maal iyo dhaqaale aanu ku raadsano acmaasha saalixa oo wanaagsan bay kamid tahay inaanu waxa weeye diinteena waqtigeena aanu ugu shaqeyno oo ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye yaani diintiisa aanu dadka gaarsiino oo aanu diintiisa ku difaacno oo aanu muslimiinta iyo cirdigooda iyo dhiigooda aanu ku difaacno ayadana acmaasha saalixa bay kamid tahay عملك وحوي يعني سدحاد رب سبحانه وتعالى ويروا بدبادة وحوي وتواصوا بالحق حق إلا يصدر دارمه تاوحي علماءكم معنيان قف والبو مسلمة وحوي حضور ربين وآخرة بدبادو خسارة بدبادو واجبات كسارة وحاكم ذا إنه حق رب سبحانه وتعالى فهم سيدك كرينو جارسيو إنه تدك وناق كبوريو تدك وحوي إنه منكرك وكوا يعني
يعني كوعي قليو أو ضدك منكر كوكعليو واجب سارن ويه oo waxa weeye xaqi isaga soo gaaray iyo wanaagii isaga soo gaaray iyo nuurkii ilayskii islaamnimo ee isaga soo gaaray inuu dadka sii gaarsiiyo oo risaalada isaguna waxa weeye uu dadka ka sii guto waa sababta saddexaad ee bini aadamku ay ku badbaadi karaan sababta afraad ee badbaadada bini aadamku rabbi subhanahu wa ta'ala ku xiray waxa weeye wa tawaasul bis sabr dulqaadka iyo sabarka iyadana waxa weeye in la isku booriyo oo la isu dardaarmo waxa weeye yaani in ilaahay subhanahu wa ta'ala aad rumayso adduunyada inta joogto dhibaatooyin baad kala kulmi kartaa beegsi iyo tacdiib iyo waxa weeye dad ilaahay subhanahu wa ta'ala ka soo horjeeda inay ku beegsadaan oo ku tacdiibaan oo dhibaatooyin aad kala kulanto ayaa adduunyada kala kulmi kartaa inaad ku sabartay u baahan tahay amalkii saalix ahaa waxay u baahan tahay waajibaadkii gudashadooda in nafta lagu ilaaliyo yani manhiyaadka iyo xumaanta ka helitaankoodana nafta waxa weeye in laga celiyo labaduna waxa weeye sabar iyo dulqaad bay u baahan yihiin tii dacwada iyo tawaasul bil haqq ayadana waxa weeye sabar iyo dulqaad kale u baahan tahay marka dadka sabarka iyo waxa weeye xaqqa in lagu sabro oo macaasida laga sabro oo ibtilaaadka iyo xanuunada waxa weeye dadka muuminiinta soo gaaraya lagu sabro waxa weeye in la isu dardaarma asbaabta lagu badbaadayo bay kamid tahay waxaan ku khatimayaa ikhwaani fillah afartan sababood waxa weeye rabbi subhanahu wa ta'ala uu ka dhigay asbaab an-najaat من الخسارة للإنسان يعني بني آدم كأفر تصابه خسارة وقبل بالي كران ويسكو حريهن وعنو كسب بالله الإيمان بالله إن الله سبحانه وتعالى للرمايو يودمان وحبيه اللي يسكر بي إن للرمايو وحنو كحجنا العمل الصالح وعلى عمل كالصالح هي ووحي وحوي موجين لها إيمان كاوين وريحي هدي وحوي عمل صالح على جوايو وفسقي فجور كات كده ورسن كري ويسو ومأموراتك واجباتك شرعيها أتقدن كري ويسو وحوي اللجوء اعتبار ما يؤمن بالله مؤمن بالآخرة مؤمن بالجنة والنار ما لجوء تحجلنا أيو بركو وحوي قفك وحو إيمان كيسة يعني الله ورميه وآخرة ورميه وقدرته ورميه ملائكته كتبته رسوله ورميه وحوي وحا كرون شيء عمل كصالحه وصل xumaanta uu yani isheeg uu xubnaha jirkiisa ka celinayo iyo waxa weeye ma'muraadka iyo waajibaadka uu nafsadiisa ku qasbayo ayaa misdaaqiyada sheegaysa iimaankiisa inuu run yahay midda kale waxa weeye yani watawaasul bil haqqina ayadana amalkii saalix ahaa bay u adeegaysan waxa weeye bini aadamka hadan xaq la gaarsiinin intooda xumaanta faraha kula jirta ay xumaantayna soo gaarsiinayaan hadayna xaq ku mashquulin baadilka inagu mashquulinayaan hadayna inagu waxa weeye wanaag aynan gaarsiinin xumaantayna soo gaarsiinayaan markaan inagu iyaga inaan hanuunino aan shaqo ka dhigan weyno iyaga waxa weeye inay lumiyaan oo nabaadiyaan bay shaqo ka dhiganayaan marka waxa weeye amalkii saalix ahaa ma shaqeyn karo hadan waxa weeye bi'ada iyo deegaanka iyo waxa weeye hadan waxa weeye la islaaxin oo laga shaqeynin oo dadka wanaagga la gaarsiinin oo xumaanta la dagaalamin qofnaba waxa weeye amal saalix inuu kaligiis gutaahay way waxa weeye way adkaanaysa waana misdaaqu qawlihi ta'ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa waxa weeye hadii fisqi iyo fujuur iyo mashaakil iyo balaayo meel walba ay taagnaato inagana waxa weeye amalkeena saalix ah wax badan nooma tagayo hooga iyo halaaga iyo balaayada rabbi subhanahu wa ta'ala uu soo dejinayo inagana waxa weeye dhankeena ayuunba inaga asiibaysa oo dhankeena daadku naga dardaraya hadii inagu waxa weeye aan xumaanta dadka aan uga digi kari weyno qaybta kale watawaasul bisabrina waxay u adeegaysaa dhamaan qaybihii iyaga ka horeeyo haddaan waxa weeye la sabrin oo iimaankii lagu sabrin oo amalkii saalixa lagu sabrin oo macaasidii fujuurkii fisqiga aan laga sabrin oo nafta laga sabar siinin oo ibtilaaadka iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka laga kulmaayo dacwada waxa weeye aan loo dul qaadanin oo aan lagu sabrin ayadana waxa weeye bini aadamka inuu gadaal u laabto oo waxa weeye iimaankiisii burburo amalkii saalixa burburo oo nashaadkiisii dacwiga ahaa u baabao ayuu بني آدم كو خطر وقليها إخواني في الله سورة العصر بالله وقد رب سبحانه وتعالى وحكول عرتي وقتك سيو نودر سيو وقت قينو قيمة وين نولي هاي إنا كفا إلي سنان خير وقفا إلي سنة إن اللي بان قارسين كرتو إنا نحمان وحوي وقفا إلي سنة هنا إنا خسارين كرتو قيبتا كلام رب سبحانه وتعالى وحو بني آدم كو حكم خسارو تاسو معنيه ذي بني آدم كينا وقت قود انتو ذا بدن إنا خير كفا إلي سنين مركا وحوي إنا سيدا خسارو وحكميهين قيبتا دبنا رب سبحانه وتعالى وحو نوشي أفر صوابود إن لقوا بدبادي كره وأها الإيمان بالله والعمل الصالح والتواصي بالحق والتواصي بالصبر وحاول أفر تصواد أن نحجنه وفقني الله وإياكم لما فيه الخير والصلاح في الدارين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان
ليتك دوما